Doomiyaha golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Ucud oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Ucud ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay shir ay isugu yimaadeen guddida golaha dhexe ee xisbiga Ucud inay ku soo saareen guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Ucud oo dhawaan ka qabsoomi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hore waxaad u ogeydeen shirkii kan ka horreeyay ay isugu yimaadeen guddida fulintu in lagu iclaamiyey muddada la qabanayo shirka golaha dhexe. Waxaa hore loogu iclaamiyey 28-ka bisha August 2019 inay noqonayso maalinta uu dhacayo shirka golaha dhexe xisbiga Ucud. Maanta oo ay tahay 22-kii bishii 7-aad 2019 shir guddida fulinta xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe xisbiga, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddida fulinta xisbiga Ucud isla markaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faisal Cali Xuseen. Waxa ay guddida fulintu ee xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Kow, guddida fulinta xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga 7-aad golaha dhexe xisbiga Ucud, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran: guddoomiye Professor Qasim Sheikh Ibrahim Tubeec, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee xisbiga; laba, Engineer Axmed Xirsi Ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida isla markaana xoghayaha guud ee xisbiga; Maxamuud Cali Muuse Jeer inuu noqdo xoghayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe; Cali Saleyman Maxamed, Bashiir Xasan Xamari, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, Sucaad Cabdilaah Cali Guray, Professor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdi Qani Ibraahim Salaf oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu, oo uu guddoomiye u yahay Professor Qasim Sheikh Ibraahim Tubeec. Tay, guddida fulinta xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga 7-aad ee golaha dhexe xisbiga Ucud lagu qabto gobolka Togdheer caasimadiisa Burco. Dhanka kale, waxa uu xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Ucud Jir Qormidooba sheegay inay xukuumaddu xeer ka soo saartay warbaahinta faafiya wararka been abuurka ama kicinaya bulshada isla markaana kala fogeynaya shacabweynaha reer Soomaaliland. Ka saddexaad, guddida fulinta xisbiga Ucud waxay xukuumadda Soomaaliland u soo jeedinayaan inay xeer ka soo saarto dadka rayidka ah ee warbaahinta isu marinaya hadallada isku dirka ah, qabyaaladda ah, shaqsi weerarka ah, iyo hadallada kale ee waxyeelaya wadajirka, nabadda iyo wada noolaanshaha shacabiga Soomaaliland. Sidoo kalena waxa ay guddida fulinta ee xisbigu Ucud u soo jeedinayaan in xukuumaddu xeer ka soo saarto warbaahinta baahisa wararka kicinaya finnada, kalena fogeynaya bulshada reer Soomaaliland. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.